kulan lagu falanqeynayay arrimaha siyaasadda, amniga iyo wax soo saarka kheyraadka ku jira dalkeena Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro, aqoonyahanno, siyaasiyiin, mas-uuliyiin darajooyin sarsare ka soo qabtay dowladihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway. Kulankan uu soo qabanqaabiyey ururka Somali Democracy Awareness oo ah urur ay aasaaseen dhalinyaro Soomaali ah oo ku nool dalka Norway ayaa si weyn loogu lafaguray qallooca ka jira siyaasadda Soomaaliya, waxyaabaha weli hortaagan in laga faa'iidaysto kheyraadka dhulka Soomaalida, iyo sidoo kale tahabacsanaanta weli laga dareemayo amniga dalka iyadoo dhowaan waddanka ay la wareegtay dowlad cusub. Mas-uuliyiintii kulanka ka soo qayb gashay ayaa dhammaantood ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray fariin ay kaga matalayaan jaaliyadda Soomaalida ee ku nool dalka Norway, iyagoo sheegay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay wax uga qabtaan xaaladaha weli ka jira dalka Soomaaliya ee dadku ay la dhibaatoonayaan. Sadaad Maxamed Daqare oo ah guddoomiyaha SDA ee ururkan soo qabanqaabiyey kulankan falanqaynta ah ayaa ugu horreyntii Shabeelle uga warramay waxyaabaha ku kalifay inay waqtigan u qabtaan dooda iyo kulamo noocan oo kale ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, gaar ahaan waddanka Norway. Bismillah, waa mahadsan tahay Shabeelle ayaa u mahadcelinaya. Marka hore, markii xigta walaal, kulankan waxa u qabanqaabinay dadweynaha Soomaaliyeed inay kasoo qayb galaan oo ay ka faa'iidaystaan aqoonyahannada Soomaaliyeed oo u falanqeynaya xaaladda siyaasadda dalka. Run ahaantiina ma ahan marka kulanka koowaad aan qabanno, ma ahan kulamo badan ayay qabatay hay-adda Somali Democratic Awareness SDA. Ujeedada ugu weynna waa in aan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinno in awoodda in loo celiyo shacabka Soomaaliyeed ee halka ay ku jirto. Waa ka wada dhagsannahay dhibaatada dalka Soomaaliya haysata siyaasad ahaan, waxaana aaminsannahay xalka wuxuu imaanayaa markii qof walba oo Soomaali ah oo muwaadin kasta Soomaali ah uu codkiisa ku bixin karo qofku rabo inuu waddanka hoggaamiyo. Taasaan ugu kaliftay in aan mataqaan ama kore aasaasno hay-addan. Kulamadaanoo kalena waxay noo tahay hadafkeena waxaan ku xaqiijin karno. Waxay noo tahay dhiirigelin inaan helno dhalinyaro badan oo dalka Norway ku sugan iyo dibaddiisaba dalka hooyo ku sugan oo run ahaantii aad uga faa'iideysto kulamadaan aan qabanno. Saa ogtahay hay-adda waxaa la aasaasay xilligii koronahana badanaa kulamada waxay ahaayeen Zoom. Markay noqotoba aaladda Zoom ha noqoto ama markay live noqotoba, markasta waxaan garab taagay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankooda aad iyo aad uga danqanaya oo aaminsan in xalka ku jiro in sanduuqa lagu kala baxo doorasho qof iyo cod la aado. Run ahaantiina aqoonyahanno badanna waa inuu raacsan yihiin oo aad iyo aad bay mataqaanaa nagala soo qayb galaan oo markasta u baahannahay in kulamo la qabto diyaar loo ah. Mas-uuliyiintii sidoo kale kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Dr. Cabdiqaadir Khaliif, Karar Shukri Duumey, iyo sidoo kale Dr. Maxamed Xuseen Gaza, kuwaasi oo si weyn dhalinyaradii kulanka kasoo qayb gashay ugu falanqeeyey maha ku saabsan siyaasadda, amniga, iyo sidoo kale soo saarka dhaqaalaha waddanka. Kalaan sistamku waa nidaam wasakhaysan oo simaya qofkii doqonka ahaa iyo qofkii ragga ahaa, qofkii ammaanada lahaa iyo qofkii khaaranka ahaa. Uu simaya reer hebel baan ahaaba qofka ku filanba, soo ma reer hebel baan. Marka qofkii haddii reer hebel baan ahaa ay ku filan tahay oo uu ogyahay inuu intuu beeshiisa dhex tago ama laaluush ama deeto lahayay wuxuu soo helayo, muxuu wuxuu qabanayaa? Marka ma qabanayo. Taasina marka waa arrinta aan maxaan accountability u weynay, maxay noogu soo noqonayaan dadkan doqonta ah oo mar walba iska fadhiya halka oo aan waxba inuu taray? Arrinta ah government of leadership ku saabsanayd oo low capacity people, maxay inoogu soo noqonayaan? Tii hadday ku xiran tahay, tii hadda aan sheegay ku xiran tahay, oo liidarku liidar wax qiimeynaya oo dhahaya saaxiib adigu aqoon umalihid waxaan kama bixi karsid, marka horeba aan dhihin oo aan qofka saxda dooranayn oo aan haddana kadib resulti qofka weydiinay dhahay maxaad keentay intaasaad wasiir lix biloodaa joogto soo maha, yacni report isii maxaad keentay sanadaad joogto soo maha keen ma keeni weys waa ku bedelaya. Aan dhahayn hadduu jiro waa dhibaato. Marka by telefoon ayay wax ku hagayaan, wuxuu ogyahay wax dhamaan ay sheeka iska yihiin dowladnimada dhamaad sheeka aragay iyo fadhi ku dir. Waxa weyn waxaan ku hormarayaa arrintan securityga, sababtuna waxay tahay Soomaaliya wadanka jira hadii la fiiriyo soddonkii sane ugu dambeeyey ka jiray waa arrin security. If you have a data in other deal gareys foreign policy, securitygaagu waa la sugan tahay. Marnaba ma dhici karayso siyaasad arrimo dibadeed oo madax bannaan waddanku intuu qaato intay ciidamaha dunida joogaan ama waddankiisi uu nabad ahayn. State-ka say walaalaha uga hadleen Cabdiqaadir iyo Karaar, one of the main versions, yani waxyaabaha ugu muhiimsan uu qabto waa amniga dadka
gabagabadii kulanka ayaa dhalinyaradii iyo aqoonyahanadii kale ee kasoo qayb galay waxa ay si wada jir ah u qireen in loo baahan yahay in la joogteeyo kulamada noocan ah si loo kariyo maskaxda dhalinta Soomaaliyeed. Maxamed Cabdinaxar, Shabeelle TV, Oslo, Norway. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.